أما سرار جودهان قبل كسرار وحلي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام كدب وحندي كم هاد علينا ناس إذا قيمة هي شرف ترى نوسو دويسين فرين تا وحش يجي رجي جوه ريا نوسو عني أه وعي جلين تا ديوان جلين تا وأنا ليدي سو غارسيا مرار بدن يا دانا نكو علينا لنا هالاستوان جلين هلا جودة دالو قف والبا وكم إذا شنطة قيبود هاي كوميشن كوغو تلاقلين هاي استوان جلي لبدا ويجا هاري هلا فايدة استو وهلا استوان جلي انت هاد بديد سيدا وكذا واتشي مشرح ما دحوينها حسب جوادني موقف كحسب جوادني وحوي سيدا وكذا واتشي وهرين واو تعسيرنا دتكي كودنتا يا شعب كالكا كوغيريودي وانا كحنا هاي dacadada iyo dacada kasta oo lagu la kaco qof shicib aan hubaysnay waxaan u leenahay waa qalad saxna maaha in loo adeegsado xabad nool dadka shicibka gobol kasta uu joogo dadka laascaano joogaana waa la mid marka labaad waxaan u leenahay waxaan ku baaqaynaa nabad waxaan ku baaqaynaa in umada reer Soomaaliland meel uga soo wada jeesato wax kasta oo xalka Soomaalilana dib kastana daminteeda loo midoobo mowqifka Soomaalilana ee ku wajahan qarannimaduna waa mid aanu kala midaysanahay qaranka mowqifka wadani ee qarannimadu waa mid aanu qaranka kala midaysanahay laakiin saxad gudub maya wixii xad gudub ah maya dadka ku baaqaya wax dhawaaqyada culadeed ama faragelinta wada ee ka soo hadlaya ama Puntland ama Soomaaliya ama Maleeshiyaadka isu abaabulay inay dagaal ku baaqaan waxaan u leenahay Soomaaliland waa nabadoon waxaan u leenahay nabad baan cid walba ugu baaqaynaa waxaan u leenahay faragelinta ha laga joojiyo Soomaaliland way ku filan tahay reer Soomaaliland inay xalkooda sameeyaan way ku filan tahay inay damiyaan waxaana hor galaya oo hor kacaya reer Sool xaq baanay u leeyeen masiirkooda ka hadlaan sida Soomaaliland ay masiirkeeda inay ka taliso xaq ugu leedahay ayaa shacabka reer Soomaal reer Soolna inuu masiirkiisa wax laga weydiiyo wax u leeyahay laakiin se taas ma aha in qarannimada lagu xadgudbo dawladnimada Soomaaliland lagu xadgudbo ma aha xisbi ahaan wadani ahaan mowqifka Soomaaliland ee dawladnimada iyo qarannimadu waa mid aanu kala midaysanahay dawladda kala midaysanahay waxa aanu kaga soo horjeednaa wax kasta oo qaldan oo sharciga ku qaldan oo diinta ku qaldan oo dhaqanka ku qaldan oo xadgudub ku ah bulshada marka waxaanu leenahay halaysugu sida uu ka dhawaajiyay musharaxu ha loo magacaabo guddi madax banaan oo qaranka ka kooban waxa weeye waaxiisa oo ay hor kacayaan lagana fuud yeelay reer Sool oo ay xalka qayb ka yihiin guddiga madaxa banaan madaxweynaha iyo baarlamaanka iyo guurtiga iyo xisbiyada iyo cidii kale ay qusayso iyo dhammaan madax dhaqameedka ha laga talageliyo hana la soo saaro xal wasiida ama xal macquula oo ummada ay ku degi karto dadka ee runtii kacdoonka sameeyay ama weli wada waxaan u leenahay nabad baa walaalayaal inoodana nabad baynu ku jiri karaa nabad baynu wax ku noqon karaa nabad baynu ku horumari karaa nabad baynu iyo wadajir baynu wax ku noqon karaa dadka reer Soomaaliland waxaan ugu baaqaynaa wadajirkooda walaalayaal kala adkaan kari mayne waxa muhiim ah inaynu wada adkaano waxaan mar walba ku baaqaynaa aan wada adkaano ee ninka ku baaqayaan kala adkaano ka daa dadka reer Soomaaliland waa isku naf waa isku nolol waa isku dhiig waa isku wadan walaalayaal aan wada adkaano nolosha inta inoo hadsan iyo duruufaha ina haysta iyo dawladnimada carqada ay naga haysta inaga oo midaysan baynu wax ka qaban karaa taasaan leenahay loo midoobo laakiinse wixii qasa ee qarannimada duminaya ma ogolin aad iyo aad baa u mahadsantihiin asalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh